وهجاج قولنا مدحينه صحيح دون الشرعية هذا هل كان نلجوا به تلياش عيدا في قلب كسيدة اللي بعنا ده لبض أقل دمية قبل كبنادر دريقان كبود كود كده قالها ذلك روكتا جناع سيدة يجناع سيدة ذلك نلجوا كتا ولما أودين كا بعض الصحافة تدوينها شرفت لي وقصوا قيب قلي كل كان يبود هاند التنفير صنايع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إن المرء أمة عندنا قنوح. إله بقى مهدس كله. وحلك النسوق جارسي. شقادر دير لقبتي وكسب بلعبتي. مركي لا يدورتي. لابد يكون يطلب يتوانك. ما أنت لأي جبت جبتها هاي. حوشة عن حلك النسوق نمت. وآهنا سيحوه. شرعيان لدغالك مسما سوقا ان اد كسو قيب كشين اذا كو عفاد قبا الله اسكر ما حداس وحانو ما هدلنا يا غولها وزيرهدا او رنتي جهدي بدن غليي او كسو شقيي او رنتي وقت بدن او اد فر بدن غليي يو غولي وزيرهدا كهوري دولدي هوره ييدا نفتيغيدا او ميل واخ سو غارسيساي او كسو شقيساي ان كسو سن فرصت وهلين الا ليفل كان ان سو غارتو aad iyo aad ayaan ku qofal baa oo wax galiyay waqti iyo effort galiyay yaan uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftooda waqti aad far badan galiyay oo wax badan ka bedelay oo hadda sharcigaan haysano meesha uu yahay gaarsiiyay waxaan u mahadcelinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee waxaan ku raaxdaa expertiska ay siiyeen ay kala shaqeeyeen inuu sharciga noqdo sharci la jaanqaada shuruucda la dagaalka musuqmaasuqa ee caalamka aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo aniguna ah inaan saxiixo bacdama aan ka shaqeynayna muddo laba sano iyo xoogaa ah maantan uu soo gaaray inaan helno tuulkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo sida uu noo sheegay sheekh baaruud diinteenu waa na faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan wax alla wixii diinteenu diidan ay diidan tahay musuqmaasuqa ma aha keliya lacag la xado musuqmaasuqa waa qofka bosishinka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah isagoon ilaahay ka baqaynin isagoo mas-uuliyadda loo liyay aan tixgelinayn waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose weliba waa la duduubay oo tobanka ugu hooseysaa la yidhi laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaanno nambarka ugu hooseeyaanna 194 dal ayaa adduunka jira waxaan nahay 194 wasiirka dalka uu tagay oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one waana dal kristaan ah annaguna waxaan nahay dal muslim ah oo dhaqanka islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraan ah inaan ka tagno weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marayn salaada mustaqiim xitaa inuusan marayn dacwadu xitaa inuusan tagaynin haddii lagu leeyahay deyman deynna ma aha macnaha qof keliya aad maxaan ku dhahdaa deyn kugu leeyahay ma ahee waxaa deyntaan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona marka ma gaari kartid qof walba inaa cafis weydiista marka annaguna runtii bacdama muddo dheer aan dhib ku jirnay marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye waxaa uga xanuun badan dhibka markaasi ku jiro marka wuxuu kala doortay markaas
inuu gaajada ka baxo iyo maxaan ku raaxdaa dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun ugu musuqmaasuqa badan iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u faradhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya, xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay, waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso, hadduu kala qariyo waa musuqmaasuq. Markuu kala qarinayana musuqmaasuqu dowladdu ku darayaa culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadaya yaa laga yaabaa inuu laalulsho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan uu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayay, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility buu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaaga, ilaalisaa waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaada kaa difaacdaa, sharafkaagii iyo qabkaagii yay gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa marka anigu haddaan ahay shaqsi muwaadin ah, maxaan dowladda ku darsadaa? Dowladdu waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qorxoonaya dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayna, rabna la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliis u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan maxaan ku raaxdaa igama qaadan canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabay, canshuurtii igama qaadin, warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooda waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino. Haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale, markaasna waa ku qabsan kartaa ninka mas-uulka ah hadduu ku takrifalo, haddii ganacsadihii uu diido lacagtii laaluushka uu dhiibo, haddii gabadhii yaanyada gabagadaysa ay dhiibto canshuurteeda, waa lagu qabsan karaa. Marka ninkii authority-ga ahaa, dowladda ahaa, haddii uu wixii musuqmaasuqo waa lagu qabsan karaa. Marka dembiga aakhiro iyo dembiga adduun waa loo siman yahay. Cid gaar ah ugu dhici mayso waa xaqiiq. Dowladda waxaa laga rabaa inay keento xasilooni siyaasadeed, inay keento dowladda waxaa laga rabaa inay keento dowlad wanaag. Xasilooni siyaasadeed macnaheedu waxay tahay dowladdu inaysan isqabqabsan, inaysan isku qabqabsan wax shaqsi ah, inaysan isku qabqabsan, inay fiiriso waxa loo idmaday iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayso iyo dadka u hayso, inay heshiis yihiin dowladda dhexdeeda oo si dahsoon ama maxaan ku raaxdaa qarsoon wixii looga wada hadlo, waxa khaldana meeshaas lagu qabto iyadoo la kaashanayo dadka khubarada ah iyo qof walba oo caqligu saaxiib u yahay. In sabqabsi iyo isbeddel iyo xasilooni siyaasad darro aysan jirin, taasaa laga rabaa dowladda. Waxaa kaloo laga rabaa dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waxaa ugu horreeya cadaalad. Haddii cadaaladdu ay halleysan tahay ama dhibaatadu ay ka socoto, booliisku ma shaqayn karo, hay-adihii amniga ma shaqayn karaan, maxaa yeelay waxay soo qabtaan meeshii la keenayo. Haddii aysan sax ahayn oo ay qayb ka yihiin dhibka, booliiska wuxuu leeyahay marka
adigana danaha ka qabsan marka qoloyinka CID iyo ninka jidka taagan oo canshuurta aruurinaya marka dowlad wanaagu waxay tahay wax dowladda laga rabo waan ku khasbanahay inaan hagaajino level kasta hal mar ma wada sixi karno wax walba waxaa yeelay dalka muddo dheer iyo burbursanaa dhaqan yaa develop garoobay dhaqan xun yaa develop garoobay oo qofka hadduusan waxba hadin qofka hadduusan eex samaynin inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn ama qabiilkiisana wanaagsanayn ama reerkiis iyo caruurtiis aan wanaagsanayn yaa develop garoobay marka in la bedelo rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto caalamkana aan kaga dayano kuwa naga horeeya siday u dhaqmaan oo la bedelo dadka si u fakaraan taasna runtii waxa ugu horeeya inay culimmadu ay ka shaqeeyaan oo doorkaas ay qaataan ay ku celceliyaan qofku inuu moralkiisa celiyo moralkiisa inuu celiyo tan iyo dowladduna inay ka shaqeyso mekanism ama system ay abuurto qofka ilaahay ka baqi waaya in lagu qabto oo 10 sano 20 sano maxaan ku raahdaa lagu xukumo marka annaga muhiimad weyn ayay noo leedahay runtii la dagaalanka musuqmaasuqa maxaa yeelay waxaan ognahay waxa dib noo dhigay hadda ayaan dhaweyn waxaan tagay aan tagnay anaga iyo wafdi ila socda Japan yaan tagnay tikad yaan tagnay waxay casubeen afrikaankoo dhan yay casubeen kulligood afrikaankaas meesha tegay kulli dhaqaale wada raadinaya nin aan dhaqaale raadinayn ma jiro nin walba wuxuu raadinaya mashruuc uu Japan ka siiyo Japan kana annaga dal ahaan 2 jeer ka weyn dad ahaan waa naga badiyay waa 100 iyo xoogaa milyan oo qof laakiin ma haystaan dhulkaas yarka ay haystaan ma laha natural resource ma laha laakiin ilaahay wuxuu ku manaystay dad nidaamsan oo kow musuqmaasuqa iyo nidaam xumada ka fog waxay keentay marka afrikadii ilaahay waxba ku manaystay oo bilyan gaaraya oo dhulka ugu kheyraadka badan adduunka ah aqoon aan ku yareen aan loo kala harin in la aado halkaas qofa ku yidhaahdo mashruucaana wataa halii maalgeliyo anigu kolleyga shaqsi aan ahayn wallaahi waa qajalo waa xishood waxaan si u tegay afrikaanka ka harin haddaan isku toosnaan lahayn ma tageen xaqiiqatan iyagaan oran lahayn noo imaada maxaan wada qabsadaa idinku ma haysataan natural resources kalluun intaas laegma haysataan macaadin ma lihdin xoolo ma lihdin gee maxaan ku rahdaa beer ma lihdin oil and gas ma lihdin maxaa halkan aan ka wada qabsadnaa idinkana maxaa xaggaas aan ka qabsan karnaa yaan oran lahaa laakiin haddii la yiri soomaali meesha ugu hooseysa kaga taallaa dalkeenana muddo uu ka cilla yahay waa khasbiyan in magaceenna uu meesha ka muuqdo marka xaqiiqatan dadkeennu dad fiican weeye dalkeennu waa dal fiican haddaan ilaahay u noqonno waa xaqiiqo wey haddaan ilaahay u noqonno oo ilaahay kuna fare aan yeelno qofkii raba indhihiis inuu wax ku arkana qoladan diinta diimaha kala haysta oo laakiin ku dhaqma diinta islaamka waxay farayso inaan ku dayanno maxaa yeelay wixii diinteenna faraysay yaa u shaqeeyey oo cad oo aan leenahay wax naga siiya waxaa haysataa annagoo ka dhaqaala badan annagoo ka dad fiican weliba maxaa yeelay dadkeen waa iswada leeyahay mar walba inaan kusoo celino wey problem dad lama haysto dad istiidan malihi laakiin waxaa naga maqan inaan wixii diintu la fartay aan qaadanno adduunkan dadka naga roobo waxay inooga roon yihiin ama nooga fiican yihiin aan uga dayanno hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa waa farqiga u dhexeeya adduunka horumaray iyo adduunka dib u dhacay oo annaga waan qayb ka nahay adduunka horumaray waa iska ilaaliyeen musuqmaasuq qof walba wuxuu shaqeeyaa danta guud yuu u shaqeeyaa markii dalkan uu hagaago oo dhaqaalihiisu uu meel sare gaaro oo amnigii soo noqdo qof walba wuxuu ugu noolaan karaa si wanaagsan yuu ugu noolaan karaa
لكن هذا هو الوجه تقفل بابا هل كان لك وجهته دبدنا لك وجهته هل كان كشقيصه عروت هذا الدبد ميركل هكو جوغا سحما تاس سحما مركه دل كان دل وناكسن وي دنا ولبا او وناكسن او الهي لو منست الهي نسيي ان ان ايمان سنه كريا لو باهي انغنا ان ان ايمان سنه مسخ ماسق وعضو بني آدم كعضو وحو عليها وكنسر كنسر هو كدرين معايا كنسر كحلقه في كل يدلا لكن مسخ ماسق سوسايتي ودن يدلا ما يدلتها حتى توصلان لهين نبدلين الانسان اهان لهين هذه تقال قفل بكهن لها او نظام دولي نوها كسلان لها او عيدا كير مشار في عنا سين لها يقلب في عنا مو مرين الانسان امن جريم ميشن تغنان لها مو مرين الانسان ان دولي شيء ان كامل لها يك اما عيدا ما نوص دير لها يك انا وحن قبع انا قدر لها او عاون لها ما كلاها نقصر ريك عن تسر ريس لها نقدر وحان ان شاء الله دولا هنا هدو مقعاب دولنا او وزير كشقين دولنا gudigi musmaasu waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dadka ugu integrity fiican umad oo lagu yaqaan dhaqan fiican diin fiican iyo dadnimo fiican lagu yaqaan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.